duufaanno maalmaha ka horaysa adaalaysay waaxda saadaasha Soomaaliya kana digdig khasaar leh xaalad iyo nafyamaal bal ay ka dhalan karaan ayaa xalay fiidkii ku dhoftay xeebaha bari maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Roobabkani ahaa kuwa dabeylo xoogan wata ayaa lixaadkooda ku deeyeen deegaanada u jeesan inta u dhaxaysa Luulaa ilaa Bandarbeyla. Duufaankan oo magaciisa la yiraahdo Katie ayaa ka bihaanba waxa dabeylaha ayaa roobku gooyeen isgaarsiinta taleefannada aagaasi, laakiin sida warbaahinta u suura gashay in la xiriiro gudoomiyaha degmada Xaafuun waxa uu sheegay in khasaare badan ay gaadheen magaalada Xaafuun oo guryo badan dumeen. Waxaana sidoo kale xaqiijiyay in ilaa haatan 8 qof oo kulamaysatay Yemeniina meedkooda ku soo caarday xeebta, iyo sidoo kale 6 tuniyood. Meelaha kale khasaaraha laga soo sheegay waxaa iyadana ka mid ah tuulo ay la yiraahdo Hirdiya oo qoy bari ka xigta Xaafuun in gabigeediba baddu ku soo caarday oo biyo qaadeen gabigeediba oo dadka loogu daadgureeyay buuraha ku dhow iyo dhulka jooga sare ee tuuladaasi. Ilaa haatan maamulka Puntland wax wara kama soo saarin musiibadani hase yeeshee gudoomiyaha hay'adda ka hortagga musiibooyinka. Warbaahinta la xiriirta ayaa sheegay in saacadaha soo socda markay xog dhameystiran helaan faahfaahin ka soo saari doonaan khasaaraha ka dhashay duufaantaasi. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyay ayay hay'adda ka hortagga musiibooyinka Puntland digniina ka soo saaraysay in duufaanka ka tii ku dhacay oo fooleeyay deegaanadaasi. Hay'addu sheegay inay ka feejignaadaan oo ka durkaan xeebaha hoose una baxaan dhulka taagan ee joogiisu sareeyo. Dhanka kalena wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa tibaaxaya in haatan roobo mihigaani oo dabeylo xoog leh wataa magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan bakada ayaan, taasina ay sii kordhinaysa cabsida laga qabo in duufaanku gaadhi karo aagaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.